محمد حاجي إبراهيم إيقال وها واي أرق روغ عدايا إسلام مركاسينا قران كرهو قامنتا أومداد إساقو أمو تينا يا إنانو أهين سياسي تشعيل الدون أما بادقالي أوكهلو حلك الله إقمضي بلسأو وها إن أوليسو قران إيا الدولة الرسمية أو يلاتا دحال أي كون ورادان شعبيغا سومالي لان إيقو الدولة دا waxaan ku dadaalay oo u qaaday talaabooyin kale oo lagu muujinayo garanimada jamhuuriyadda Soomaaliland lagu noolaynayo adeegyadii arrimaha bulshada ee rajinkii Maxamed Siyaad Barre ay dul khalasmeen waxaan laga dooraysaa raayta hay'ad seeska adag ee maanta aynu la gilgilay la dumin karin la yahay hadaanu Maxamed Haaji Ibrahim Eegal u qodeen nin siyaasi ah ama gabar siyaasiyada oo Soomaaliyeed oo u dhisi kari lahayd ma jirto ku celinaya maamulkaas maanta jira Soomaaliland elma jiranayo ee adduunka yaaban yahay ummadan kaliyeed isku kalsoonaatay isdhistay waa maamulkii uu dajiyay bina xariistii jannaha ka waraabiyo iilkana neecaw qabow iyo ha ku siiyo naruuro marxuum Maxamed Haaji Ibraahim Eegal waxa uu qaaday talaabooyin kale oo markaasii uu shacabigiisa kula hadlayay kula dardaarayay waqtiyo kala duwan oo u badnaa xilliyadii xuska 18ka May oo uu shacabigiisa u soo bandhigay qiimaha dowladnimo iyo ahmiyadda ay leedahay in la helo dad daacad u ah oo u adeega iyo sida ay u kala dooran karaan siyaasiyiinta asxaabtu hoggaamin doonta iyo waxa ay kala kulmi doonaan ayaa waxa marxuum Maxamed Haaji Ibraahim Eegal uu ku dhawaaqay doorasho uu galo oo ay axdaabi mid waliba soo hordhigto waxay mabda' leedahay iyo waxa ay qabanayso iyo waxa ay qaban doonto marka isaga ayaa wakaalada siiyay marka shacabigaasi hadii aanu garaad siyaasi oo bisil lahayn hadii aanu xeelada khaa'inka aanu garan nin halkaa intuu isa soo taago anigana igu dhaho idin oranaya waxbaan rumaynayaa ma jiro mid waliba wuxuu idin leeyahay waxbaan hagaajinaya sidaad u hagaajinaysaa shacabigii Soomaaliya qarankii awoodda lahaa ee isaga laga sugayay intaan wax wadi kari waayaan iska tag laakiin inaan idin ku soo jeesto oo aniga iyo ragga aanu wax wada hayna aanu ilaahno dadkaanu afduuban waa inoo dihin yihiin waxba garan maayaane aynu afduuban maana iga suuragelinayso laakiin idinka dambeeya ayaa yeeli doona haddii aanu dadku isagu garaad siyaasi oo bisil lahayn oo aanu isagu awoodda uu leeyahay isticmaali karin waqtigii uu marxuum Maxamed Haaji Ibraahim Eegal dareemay inaan xaaladdiisa caafimaad aanay fiicnayn
ayaa waxa uu shacabiga Soomaaliland u hoggaa tusaaleeyay hadii dadaal isku duubni iyo qarannimo lagu wada noolaado in toban sannadood kadib la dareemi doono isbeddelka waddan ee laga dareemo horumarka qarankani uu ku tallaabsado waxaanu tusaale gaaban u soo qaatay in Hargeysa ay noqon doonto mid la mid ah waddamada Khaliijka balse waxa uu marxuumku farta ku fiiqay toban sano kadib inaanu la joogi doonin maanta toban sano ayaynu madax bannaanay toban sano oo aynu madax bannaanayn ayaa loo dabaaldegay tobanka sano ee soo socda maxaynu rabnaa inaynu gaadhno oo aynu u dabaaldegno anigu ma idinla joogi doono maalinta ay toban sano ka hadhay ee ay Soomaalilan labaatan tirsanto rabbi naxariistii fardowsaha ka waraabiyey marxuum maxamed xaaji ibraahim cigaal waxa uu galay xaalad caafimaad darro oo culus oo sababtay in la qaado oo loo qaado isbitaal dibadeed waxaana la geeyey waddanka South Africa.